taliska ciidanka militariga qaybta 22aad iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka galmudug ayaa soo bandhigay sargaal ay sheegeen inuu ka soo goostay Cali Shabaab. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cali Ibrahim ayaa la tilmaamay inuu Cali Shabaab u qaabilsanaa caafimaadka gobolka Galgaduud isla markaana uu muddo dheer la shaqeynayay kana hawlgali jiray deegaano ay Cali Shabaab ka sugan yihiin gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada gorgor ee maamulka galmudug ayaa sheegay in Cali Ibrahim ku qanic waayay dhibaatada Cali Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu go'aan ku gaaray in uu isaga soo tago, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sargaalkan isku soo dhiibay ciidamada dawladda iyo kuwa gorgor ee maamulka galmudug ayaa sida uu sheegay waxa uu ka yimid magaalada Ceelbuur, isla markaana waxa uu iska soo dhiibay deegaanka hoostaga magaalada Dhuusamo Rabi caasimadda maamulka galmudug. Anigu markii ugu horeysay askari caadi ahaan noqday oo tababaray tababar, kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigta ka jabay, aan soo bogsaday, kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama markaa dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen qoladaas ay qaadatay. Niyow waa iska magaalada Muqdisho yahay, magaalada Muqdisho ee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban xirxiran ma ahayn. Dagaal iska musalsal ah ahaa oo sanawaad socday. Niyow aniga soo goosashadiidaba iyagu yaa badnaydba. Naha waxyaabaha yaab kale ee aad ii weydiisay in anigu ka soo taga laftirkeedaba ay yaab ila lahayd. Isku dhacdhacyo keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan maadaama aanahay shaqsi aqoonyahana inaan naqdo macnaha qof Soomaali oo citizen ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqeysta isagu aan cidna wax dhibaato waxyeelo aan u geysanin dawlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaqsi iskii u shaqeysta oo noloshiisa iyo hawlihiisa gaarka iyo isagu maareysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow isku dhacdhaceen naasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aanka keentay. Waxaana la kaashaday wiilan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirka guud ayuu ku yimiday inaan aragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuusamo Reeb waa iska 100 kilometer baan u malaynayaa. Adiga 12 saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya 40 kilometer oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilometerna waxaan watay mooto oo shaqsi iska shacabi uu leeyahay. Halkiiba masaalixdiida gaarka aanan qof ku weeraraynin, aan ku maarayn kari lahaa inaan ku maarayaan doonaa. Si kastaba, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 22aad iyo kuwa maamulka galmudug ayaa horey waxay u soo bandhigeen saraakiil iyo xubno ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin Cali Shabaab oo ay soo bandhigeen. Cumar Axmed Ibrahim, Telefishanka Soomaa News, Muqdisho.